garaadada magaalada laascaanood ayaa ku kala kacay kulan ay kaga arrinsanayeen muranka siyaasadeed iyo mustaqbalkooda oo maalmihii ugu dambeysay medmadow ku jiray kulankan oo firdhiye iyo maamulka magaalada laascaanood ay goobjoog ka ahaayeen ayaa waxa maqane ka ahaa garaadjaama garaad cali oo habeennimadii xalay ahayd sheegay inaanay macquul ahayn maamulka in looga dambeeyo talada xildhibaanada toddobaiyo tobanka ah ee doorashada buntland ka qaybgelaya garaadada kale laftoodah ayaa waxay isku fahmi waayeen sida qorshaha kani loo dhigayo iyo labadan daran ee lakala dooraayo warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada laascaanoodi xarunta gobolka sool waxaa weli kusii herdamaya damacyo is-diidan iyo siyaasado si weyn isu khilaafsan waxaana si weyn u gilgilay toddobiiyo toban xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka a maamul goboleedka puntland oo deegaankani uu leeyahay taasi oo wakhtigan xaadirka ah iyada oo maamul gaara ay isu dhigeen dhallinyarada iyo shacabkana arrintaasi si weyn loo fahansiiyey kusoo beegmaysa garaadada ayaa arrintaasi aad ugu kala aragti fog waxaana ah muran iyo khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay isimada dhaqanka ee deegaankaasi oo markii hore si shuruud la'aana kusoo xulan jiray toddobiiyo tobankan xildhibaan hase yeeshee iminka shacabka uu ka oggolaan la'yahay somalilan wixii lagula diriray iyo dagaalkii socday mudada sanadka ah ayaana noqday mid khasaare iyo hongo wakhtigan xaadirka a laga joogo maadaama uu weli la kala dooranayo puntland iyo somalilan oo aanay door kala helin xulufada bariga sool iyadoo dhul ahaan somalilan deegaankani uu si rasmiya uga tirsan yahay caalamkuna uu aqoonsan yahay iyo weliba dowladda soomaaliya أي وقت كان حاضر كأمام الملقوبات كبدل عن وحي صدى سيسوين وقول لك لها وح ودون يا إن اللي بدن تجمع سيشروط لعنا وقمت نقطع سيدي عادة هو هيد نصاح وشان تطبيق طبعا كحلباني أي كل يهين جرو ويا مدحوين كحجين كه أو أي غفرت كفي غيا اسم هذه وجو بدنها أو إسكودين عمر كهراء ها أي سحدا كلا تبايكو واسيو كهشين ويا كل انتقدك أو أي كل هايين مقالة <متحدث> الله <متحدث> سبحانه garaad jaamac garaad calih oo si weyn isagu arrimahaasi uga <laughs> soo horjeeda iyo kulamada gaarka ah ee ay lahaayeen isimada dhaqanka ayaa halkaasi ka maqnaa hase yeeshee maamul ay dhowaan caleema saareen magaalada laascanoodna ka taliya wakhtigan xaadirka ah ayaa goobjoogka ahaa garaad jaamac garaad ismaaciil oo ay deegaan ahaan isxigaan maamulkaasi ayaana waxa uu sheegay in looga dambeeyo talada iyo siyaasadda maadaama oo ay dhaqan iyagu yihiin hase yeeshee waxaa arrintaasi si adag ganafka ugu dhuftay diidayna garaad jaamac garaad cali oo ah garaadka guud ee deegaamadaasi waxaana uu sheegay xildhibaanada tan inay soo xuli jireen cuqaasha oo haba yaraatee aanay siyaasadda door uga bannaanayn wakhtigana meesheedii loo daynaayo hase yeeshee garaadku waxa uu ku afgobaadsaday in loo baahan yahay tala deg dega in laga yeesho arrintaasi maadaama oo dhallinyaro fara badan ay u godgashay sidii ay u noqon lahaayeen labadan degmo maamul taasi oo baabacatimaleh ka noqotay deegaamada soomaalida waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaana si cad u arka inay xaajadu darsatay oo wakhtigan xaadirka ah aanay lahayn wax kaqabasho laga kala dooranayo laba daran oo halgankaasi uu ku dembeeyey halbacaad lagu lisay iyo mid aan gaarin meeshiisii oo siqiiray marka loo eego laba degmo inaanay soomaaliya maamul ka noqon karin oo ku biiri karin iyo deegaankan oo adduunku u aqoonsan yahay inuu somalilan ka tirsan yahay dhul ahaan caqabadaha horyaala xulufada bariga sool oo aan ahayn kuwo laga tallaabi karo ayaana wakhtigan xaadirka ah keenaya inay kulamada ku kala kacaan iyo sida oo kale muran siyaasadeed oo mustaqbalka ahi inuu hadheeyo magaalada laascaan oo damacyo iskhilaafsanina ay ku herdamaan wakhtigan xaadirka إسي مادا لغان كا إيا سياسيين تاعلان كا أسي دي ديرتي سومالي لان أيا أمو غدا كوان كو هشين كارين مستقبل كا سياسة ديد إيا ميشا عيو لغاق الدونان الله سعان وضوء أحايد مدد إيساند كا أحايد إيا قدن بيسي ميد بغا غهوري إيا ورار وقت كان حادر كان أمو غطا إيا نغان دونتو ميل نبدجليا دا كا ما دام أو إيسكا سوهور isimada dhaqanka iyo siyaasiyiintu kuwaasi oo damacyo iskhilaafsan iyo siyaasado isdiidan magaalada laas caanuud gudaheeda ku wada martigelinaya wixii wararahee kasoo kordhana waxa aynu kusoo gudbin doonaa warbixinaheenna soo aadan